حقيقة لو دقدقية والدستور كل ولا عرريا والسؤال مهم اللي جواب ندى جينا فكس الدوري كاميرا من اللي ربا سأل ربا وح الواسعي وين سلامي وحمد كل أمهد علني لبدا قدومية قدي رئيس الدستور ك مدن حسين إيدو الله سعك الدستور كربا هي مدن برهان وربحين تا نصور لجان نقيمة بدن وارون dastuurku waa arrin muhiim ah oo waxa muhiimka dhigayna waa inuu yahay heshiis bulsho oo aasaaska dawladnimada uu ku dhisan yahay heshiis bulsho markuu yahayna la rabo in uu dhiso aasaaska dawladnimada de waa inuu keenaa midnimo iyo wadajir iyo xasilooni siyaasadeed inuu keenaa la iska rabo haddii intaas keenayni marka ama wax kala qaybinayo ama uu polarization sameeyo dadka kala dilayo ama oo dad kale aan bixinayo ma noqon karo heshiis bulsho saas daradeed markaa waxay keenaysaa inaan si mas'uuliyad leh aan dhamaanteen uga baaran degno anagoo ku mataleyna dadka Soomaali aysan noqonin political scoring qolo ay adkaanayso qolana laga adkaanayo ama qolo qolo iska dhicinaysa ama qolo qolo ku dhagan ama qolo qolo u jawaabaysa arinta inaysan noqonin oo la fiiriyo waxa ku raacsanahay xildhibaan Mahdi iyo xildhibaan Cabdi Samad intaba 13 maalin iyo inta howlana soo hor nala soo hordhigay wax isku dhigmo oo isku dhow maaha su-aasha markii imaanaysaa madaxweyne guddoomiye waxay tahay xaggee loo degdegaya oo dastuurka loola cararaya waa su-aal muhiim in laga jawaabo midda kale madaxweyne guddoomiye maalin dhowey xildhibaanaha inta soo istaagay waxay ka cudur daarteen falay meeshaan ka sameeyeen baarlamaanka laakiin waxaan sugaynaa guddoonkeena uu ka cudur daato asagoo noo qaybini habraaci oo laga doodin inuu gacanta ku ansixiyo wadaakaas guddoonkani waan ka sugaynay saas daraaddeed waxaan rabaa marka su-aalina weydiiyo ama guddoonka ha ka jawaabaan ama labada guddi qofkii rabaa ka jawaabo halkan waxaan hayaa habraaci nala kasoo daba diray markii inta lagu ansixiyey oo gadaal loo kaga soo diray waxaa ku qoran in qodobkiisa 9aad 8aad rabaa qaabka codayntu waxay noqonaysaa gacantaag qoraal magac iyo eris aa ku qoran waa kiina ka soo daba diray habraaci kee raacayna horta mu gacantaagan raacayna mu iyo erisaan raacayna mu qoraalaan raacayna mise waxaana la dhihi rabaa maadaama koramka uu adag yahay tu saidna laba dalool saddex meeloodna laba meel uu yahay qof switzerland jooga cod soo diray maana la dhihi rabaa mida jinefa kasoo duubay kamera maana la dhihi rabaa seel rabaa waxaa lagu ansixiyey waxaan rabnaa su-aashayda waxay tahay saddexdan qodob in naloo kala saaro hal midna dad waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo dowladda aan deriska nahay ee kenya dastuurkeeda 37 sano qaatay in la dhammaystiro waxaan arkaa dadku ku baarjilicsanaya dastuurka intaasoo nagu raagsanaa intaasoo na dhex yaalay 37 sano uu ku qaatay iyadoo waddan stable oo maalina dowlad ka duwan markay dhammaystirayeenna laba sababay ku dhammaystireen koow siyaasiyiinta laga dhex saaray dastuurka waxaa loo diibay dad professional ah aqoon-yahan ah xeeldheerayaal ah oo madax u yahay wiil soomaaliyeed oo dastuurka takhasusay madaxweynihii dima jiray Mwai Kibakina maadaama wuxuu yihi 2010 aan dhammaystay anaa liid garaynaya dastuurka oo wax interes siyaasadeed oon ka leeyahay ounsan jirini shaati aniga aan ku tolanayo siyaasadeydan aan ahayn xilligaana igu dambaysa anaa hogaaminaya dahay dastuurka saasay marka dadkii siyaasiyiinta ahayna ku aamineen madaxweynihii guddigaas madaxa bannaanle saasuu ku dhammaystay maaldaweyda markay damceen Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta inay dastuurka bedelaan oo ay sameeyaan BBI wax la yidhaahdo oo boostiga prime minister gadaal loo soo celiyo maxkamadda sare ee kenya way diiday dastuurka in la bedelo hal qodob oo muhiim u codka saaraa meesha baarlamaanka inaan la wadaago qodobkaas waxay dhaheen sida soo socota waa meesha uga bixi rabo markii ay maxkamadda xukumaysay diidaysay dastuurka in wax laga bedelo waxay tiri waxaan ku diidanahay dastuurka waxaa jambiyoon gareeyey oo hogaamiyey wax ka bedelkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda kenya kaasoo mamnuucaya inuu asaga hogaamiyo
وحكي بدل كدستورك سببته مدحوينها وقفك أتاجا أستانت من مدى قرنك وقفك مرجع أول نقول هاي هذي إسكلافان ذات الكلاء السياسيين تاه ساس درادة وحن كل دينه ده عند دستور وحلا قد بدله إنه مدحوينها نفتيسة هجان كاها مرك أنا لو عرضنا هاي إن مدحوينها أتاجا دستورك هي من مدى ذات أتاجا أو يحل سوق خلافه حللها أو حل على يحل ذات كلا دول أي كلا تبنا يان حللها إنه بنانك كاستاجو دستور توحك بدر كيسة سير قلنا قلوا دستور عفنا الله لا جوه هذا وحنا كلو إن حسوتين يا بدون كلا بدا بدي وحش يا جان إن هل كان قصور دران وحل على يحل مدرش كل شيء لكن مدرش حير كير وحش يا إن كونسوس استاي مدرش إن ولا أقل تاي مركب موحد عليه إن أيوه مدرش يسوي الأقل هاي أغلبية ما لوك على صباحي أو أغلبية ما لوك سوى كلاقاتي مسوي أقل كي مدرش أو حلاقة بديل أيضا نفتي إذن إن مدرش جوا ربا وما سنتين لكن قبل كان هلا عدايو ما قعنت هذا مقرانا ميريتا سد حدا وكم قرني مثل يا ترى مدرش كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه ملك استا كبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر ميل والبا كمعمولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرماري نلو شادة دقالي بريمير والد.